iyadoo lagu jiro magaalada Berbera xilligan waqtiyada kulaylaha ah, gaar ahaan xilliyada ay dhacaan dabaylaha xoogani, ayaa waxaa saaka subaxnimadii ka kacay dab xoogani qaar ka mid ah meheradaha magaalada iyo Berbera, kuwooda yaryar ee lagu ganacsado ee dukaamada iyo weliba maqaaxiyaha lagu iibiyo shaaha. Dabkaasi ayaa waxa uu sababay ina uu baabiyo 7 meheradood guud ahaanba iyo wixii hoos yaallay, walow aanay wax nafihi waxba ku noqonin. Goobtaasi dabku ka kacay waxaa soo gaaray damdamiska dawladda hoose oo ku guuleystay in inta isku xayn daabka ahayd ee 7 meheradood inaanu dabkaasi dhaafin, oo ku guuleystay in ay baqtiyaan 7 meheradood ee ku shufbeelay ayaa isku yeelay hal goob oo isku xayn daab ah. Qaar ka mid ah dadkii meheradahaasi lahaa oo warbaahinta la hadlay waxay u sheegeen in guud ahaanba wixii meheradahoodaasi hoos yeelay ay halkaasi ku shufbeeleen, isla markaana ay u baahan yihiin meherada dhinacayga oo la samarki dambe tii kalena way gubatay. Meesha wadda way baabado idinka arkaysaa tahay waagto meelaha ahayd bal malinay haa 3 baan kacayaanu maayo markay hurushootii bay soo gaarin maxay soo gaarin soo digaarkay baabaday taa jaarkayga gubtay aniga alaabtayga ma guban laakiin gurigu waa shufbeela. Waxaan ahayn dadkii meheradahan lahaa dee cid nagama dhiman, laakiin waad aragtaan way wixii meheradii iyo dadku wixii yaalay ku dhamaadeen. Wuxuu dhacay dadlahay dabkani jaarbalaaigaaahaurtay markii aan kacay iyadoo cidbaaraan dabka arkoo baxaya sidaadeen isku taagay bay dadku toosay misadibe saaadamaaaaidabka maxaa kiciyaalaley maayirka Berber Cabdishakuur Cidin oo isaguna intii dabkaasiba socday gurmadada fidinaya goobjoogna goobtaasi ku dhexe ahaa, waxa uu dadka goobtaasi u ballan qaaday in maamulka dowladda hoose ka gacan ka geysan doono sidii meheradahaasi dib loogu dhisi lahaa. Laakiin mar haddaan bini aadamaan waxba inaga noqonin, aad baan runtii ugu mahadcelinaya dadweynaha reer Berbera oo isxilqaamay oo intii dabdamisku soo socday gacantooda ku dadaalay. Sidii kolleba caadadee dhaqanku ahaana Berbera waxaan kaga duwannahay markuu musiibadan oo kale dhacdo wixii loo qaban karana diyaar baan nahay insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inaanay mar dambe kuwa kale aanay dhicin, waayo magaalada waa magaalo xeebeed, dabeylaha ka dhaca dadweynahaygana waxaan leeyahay maadaama aynu naqaano oo sanad walba dabeyluhu nagu dhacaan waa inu kaga duwanaho 2 bilood oo isdaba joog ay dabeyluhu dhacayaan. Qof kastoo muwaadin ha feejignaado, dhimbiil yaroo daba ayaa intaasoo nin gaarsiisay, intaasoo meheroo istaala xaafadaha Buuraashiiq iyo Wadajir iyo maxaan xeryahaba waxaan aan ku adkaynayaa inay aada uga feejignaadaan maada dabaalihii ay dhacayaan. Intan ka aqaano jaar baan lahay waxaan u jiraa 50 mitir ingaa ku dhow baan u jiraa jaar baan lahay marka la isku daro macaan rayislaha ilaa 7 meherood ay noqonayaan. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.